dhibaatooyinka uu leeyahay baabasiirka waxaa ka mid a dhiig bax dhiig baxaasoo keeni kara qofkii in ay ku dhacda dhiig yare amaaneemiya sidoo kale waxaa dhici karta in infection oo qofka ku dhasho maadaama meeshii y dhaawac noqoneyso sidaas iosi lamid a qofkii waxaa ku dhici karta in xinjirow uu ku sameysmo xididadi taasoo aada xanuun aada u fara badan qofka ku keenaysa iyo dhibaatooyin kalo caafimaad mala dhibantahay cudurka baabasiirka ama hemroidka loo yaqaano waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu yahay waxa keena calaamadihiisa iyo sida looga hortegi karaintba bbasir waxaway in xididadii dabada ku yaalay oo laba qeyb ah kuwa gudaha iyo kuwa banaanka ah oo dhiigga u celiya wadnaha inay bararaan w kalenoqonaya marka ama laba nuuc ayaa jirto oo kale ah mid gudaha ah oo lyaqaanntrnlr iyo mid banaanka ah ooloo yaqaano extrnl m midka internala asiga waxba dhib ma lahan kaliya wuxuu leeyahadhiig lakin midka banaanka waa midka dhibka badan calaamadihiisa waxaa kamid a dabada oo qof ka xanuunta marku fadhiisanayo dabada oo cuncunta mararka qaar inuu isku arko waxkuusanoo dabadiisa ku yaalo iyo buumada oo dheecaanka leh cudurkan markaa isku aragtid wuxuu leeyahay وحيابة قطر أه أما وحيابة أو بدن أو دا كان وح كمدة دتك أو على أذيع قاتك أهقبة دتك على أذيع قاتك أهقبة وح كل عمر كان مسخش في ديستان مدة دير وإسريحان إسريح حس أو كان يا إن حد دذي الضبط أي دبعان أما وين هذا أما بلارتان قف بسيط ويا قانو كد بنسيد إلى وجود ترجل نور مرك ولا بوايان وحاكلوا كمية قف كدأ دي سيني ويناتو sidoo kale qofkoo biyo fiican oo kufilneen aanan cabin maalintii qofkii aanan isticmaalin cuntooyinka qolafta leh iyo haweenka urka leh oo markastaba ay ku dhacdo caoadesida ugu haboon aada ugu hortegi karta waxay tahay inaad biyo maalin kasta biyo kugu filan aad cabto in cuntooyinka qolafta leh aada cunto si saxra fiican kaaga imaato sida qamadega galeyda diirta kabsarta

waaweyn ama daa oo mararka qaar inay musquul u baahan yihiin ilaabo sidoo kale inay musqusha tagaan e isku dayaan ayg inay saroodaan daawo ma leeyahay baabasiirka waxaa loo daaweeyaa in qofka la siiya daawooyinka caabuuqa iyo xanuunka ka yareenayo sidoo kale waxaa la siiyaa daawooyinka caloosha u jilcinayo sidaasi lamid a waxaa loo isticmaalaa mararka qaar in qofkii qalin looga daawey dhibaatooyinka o leyahaybabasrwaaa kamidgbax dhiig baxaasoo keeni kara qofkii in ay ku dhacda dhiig yare amaanemiya sidoo kale waxaa dhici karta in infection oo qofka ku dhasho maadaama meeshii aay dhaawac noqoneyso sidaas iyo si lamid ah qofkii waxaa ku dhici karta in xinjiroo uo ku sameysmo xididadi taasoo aada xaxanuun aada u fara badan qofka ku keenaysa iyo dhibaatooyin kaleo caafimaad waxaan rajeynaha inaa ka faa-iday asalaamu calaykum